magaalada burcay xarunta gobolka Togdheer waxaa soo dhaweyn lagu sameeyay wafdi hoggaaminayay qoraa Cabdinuur Xaashi oo kamid ah qorayada Soomaalida waxaana ka qayb qaatay soo dhaweynta qoraaga iyo wafdiga uu helinaysay xilibaano abwaano qorayaal iyo waliba wax garad kale soo dhaweynta ka bacdi xiliban Muwaar Yuusuf Cilmi Biddi oo kamid ah xilibaanada golaha deegaanka degmada ayaa qaaday sharaf qoraaga iyo waliba wafdiga uu helinaysay ugu sameeyay hotel Nasteexo ee magaalada burco hadalladii kala duwanaay halka laga soo jeediyeyna waxaa kamid ahaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii labada xilibaanba si gaara aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa xiliban Biddi oo maaha markii koobaad iyo markii iyo labaad toona uu sameeyay hadii masharafeed noocan oo kala si gaara haddaanu halkaraannahay waxaan ugu suntay runtii baaldahaaba waa dadkaan doonayna runtii inaanu qiimeyno runtii oo aanu sharafno sida wanaagsan uga soo dhalaalay shaqadii loo idmaday iyo mid kale ka badanba aad baan soo dhaweynaa waa magaaladiinnii soo dhawaada waanan u dhibatay ina hore hawsha lagu shatabaan ahayd inuu idin ka hormad ahayd caynaba eri caynaba waa soo dhawaada magaaladiinnii anoo ku hadlaya magaca afka qoraaga Cismaan Cabdinuur Xaashi waan idin ka mahadceliyo wafdigiisa ballaaran ee labada geesood ka yimi waan idin ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina iyo qada sharaftiina iyo karaameyntiina iyo milgihiina iyo saanoo sharafteen allah idin karaameeyaan idin leenahay idinkana annagu iyo xildhibaan khadaro saaxiibka ah runtii waxaanu xildhibaanaha arrimaha bulshada qaabilsan iyo guud ahaanba golaha deegaanka waxaanu diyaarinaa inaan dhalinyaradeeda halkaraan oo ururka aanu ku tiirsannay ee aanu igmanay ee aanu runtii ku faano inaanu garab istaagno oo aanu dhagan ugnaano oo meel kastoo ay joogaan iyo cid kastoo u timaada inaanu kala qayb galno culays kastoo ku yimaada runtii inaanu kala qayb galno inaanu dhagan ugnaano Cismaan Nuur iyo waxaan leeyahay halkan waa magaaladaadii burco waa magaaladii waan leeyahay reer Geysi reer Sare cid walba waxaan leeyahay waa magaaladiinnii dadkiinnida la joogtaan Mahad Cali Goodir Star TV burco